halkani waa masjidka Abu Dijana oo ka mid ah masaajidada ku yaalla xarada qaxootiga ee Xagar Dheer. Waxaana lagu sameynayaa dib u hagaajin iyadoo gabi ahaanba dhulka la dhigay dhismihii hore ee masjidka uu ahaa kor iyo hoos mid ah jingad, balse hadda la doonayo sida aad u jeedaan in laga dhigo dhagax. Waxaana ku baxaysa lacag aad u badan oo cadadeeda gaaraysa ilaa iyo 4 milyan oo shilin oo Kenya money ama 40,000 oo dollarka Mareykanka. Lacagtaas waxaa laga doonayaa bulshada muslimiinta ah qaybaheedii kala duwan ee ku nool caalamka. Waxaana culimada masjidka ayaa waxay inoo sheegeen in aysan qarashaadkii ku bixi lahaa dhismaha masjidka Abu Dijana aysan hadda haynin, keliya ay hayaan lacag 800,000 oo Kenya money ah. Mar ay la hadlayeen warbaahinta 5 Somali TV waxaa hadaloodii ka mid ahaa sidatan: barakaatu magacay waxaa la Cabdi Naasir Cumar Cabdille, waxaan joognaa xarada qaxootiga Xagar Dheer, waxaan dhiseynaa masaajidkan arkaysaan oo markii hore ahaa masaajid weyn oo maaragtay laamiyeeriya. Haddana aan rabnay inaan u bedelno masaajid dayax oo jaamaca weyn, mudararkiisana 300 mitir, gudihiisana ilaa 25 mitir ah. Aana ka rabno masaajid weyn oo dhagaxo weyn ayaa bulshada muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan mashruuca dhismaha masaajidka. Lacagta ku baxaysa cabdadkeeda waxay noo sheegeen, waxaa naloo sheegay ilaa 3 milyan iyo bar, ilaa 4 milyan buu gaaraya. Haddana lacagtaanu hayno waa lacag 800,000 ah. Marka muslimiinta caalamka joogta waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan. Khayr Allah siiyo, jazaakum Allah khayr. Dadka muxsiniinta dhammaan waa ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaataan insha Allah tacaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Ibraahim, waxaan ka mid ahay hawlweynada masaajidka Abu Dijana ee ku yaala xaryaha qaxootiga ee Dadaab, khaasatan xarada Xagar Dheera. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee khayraadka jecel inay micnaha masaajidka asaga ah sida walaalkeen, waa masaajid aan ugu talagalnay inaan ka dhigno dhagax awalna ahaa jiingad. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah inay karaankooda inay nala soo gargaaraan masaajidka. Lacagta ku bixaysa cadadeedana waa intay laydiin sheegay walaalkeen laydiin sheegay biidlaahi lkariim. Waxaan idinku codsanaynaa inaad micnaha nala caawisaan masaajidka. Waxaan ka codsanayaa inaan masaajidkaas arrimiisa nigala warrame dadkii islaamka iyo muxamedi inaa waxay joojin karto nin walba waxaasaasa masaajidka nala soo caawin karta. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, 5 Somali TV, xaryaha qaxootiga Dadaab.